السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن كسرت الشيسك الحديبية طبعا قبتنا وخبت استحاد ولي مركا وحن حلقة دي قدام بس وحن سوق أذنني لابد أن أمرك إرجع إسكو دريا هذا نهار كمان كسب لا بناية هذا نوح على تاجني أمرك ووقت يقرش إرجع كل أمرك أدير لهيد هذا وقت كنا طبعا سيد أمرك هراء إنه حلقة دي ركسر شيء عروة سيد أمرك أطول الرعاية وكله أيها هذانا وح مر لبعض حاجة قرشة كسب بحق قف كله أيضا قرشة تاس قدر سنين لكن إسكو أمرك تورقات زميه قف كله أمرك وح الأورنجري وحوان الأورنجري نن الأورنجري الحناس بن علقمة الكناني وطبعا أول شيء قبيلك كنانة قبيلك كنانة وحوها قبيلك أجوين أمرك مكة أجار كده دجا قبيلك أجوين أيوها قبيلك كنانة عاديا وحلو يقاني مقع اللوي رجري وحوها الأحابيش طبعا هذانا هدان اسويدينو وما حسوتا تديو مركا قبيله كلا اي كلب دونيا ارنت اني ادخ دحاديان اي كلب اسو دحكلين صوتو ما حدان اسويدينو صوتو حويه طبعا ارنتني وا اروين صوتو رير قريشين اي وحي اوديدي وحي اوديدن يهن دد كعبدي امنيا اي اوديدن يهن ارنتنا مركا ما دام ارن دينيد اي تحي او قربتو ادن طبعا ما كمركا لو قدرن جري حدا كور انا قلد انا عين لو ديدي جيرين ما دام مركا qurishti maka maka iyo xaramka joogtay ay markay dad u diideeso arinta maadaama arin diimad ay noqotay taas ay keenaysaa markaa in qabiilada kale xataa ay soo dhex galaan hadaba ninkan yiraahdo al-Xuleys ee isaguna wuxuu yiri aniga ay hadan muslimiinta u tagaya oo bal la soo hadlaya qurishtiina markaa waxay yiraahdeen bal orod la soo hadal hadaba al-Xu'an al-Xuleys hadaba markuu soo baxay ee xaqii muslimiinta markaa u yimid ayaa isagoo meel fogaan soo socda ayaa rasuulka intuu arkay ayaa meeshii fogaanta ahayd ayaa rasuulka sallam halkii uu ka gartay waxa uuna yiri rasuulka sallam ninkan soo socda waa Xuleys ibn Alqama ee ninkii reer Kanaanaha ahaa weeye ninkanina isaga iyo markaa qabiilkiisu waxay xushmad iyo qadarin weyn ay tusaan geela hadiga ah iyo geela markaa kacbada loogu talagalay ayaa markaa geelasi aad u qadariyaan bal ninka geela hadiga ah aynu wadno bal ninka hal tuso oo macnaha inta soo socdo geela wadada uu soo marayo hal si istaajiyo si uu markaa geela faraha badan aynu markaa hadiga u wadno si uu u arko hadaba ninkii Xuleys ahaa markuu soo socday ayaa markaa saxaabadii waxay markaa jidkii ay soo wada istaajiyeen boqolaal iyo boqolaal neef oo geela ay soo istaajiyeen dabcan horna waa soo sheegnay rasuulka oo kaliya ayaa 70 neef oo geela waday dabcan saxaabada kalena markaa geel bay wateen intaana waxaa sii dheeraa waliba muxuu ahaa arigii iyo idihii iyo waxyaabihii kale ee la waday ayaa markaa sii dheeraa geela sida u faraha badan oo weliba calaamadihii marka ay ka suran yihiin oo calaamadaha muujinaya marka inay had yihiin oo kacbada loogu talagalay oo marka jidka Ilaahay loo bixinayo dadka masaakiinta ah ee reemakan loogu talagalay ninkii Xuleys ahaa markuu hadaba uu sheeda ka arkay boqolaal neef oo geela iyo marka ari aad u badan oo dhammaantood wada had yihiin loogu talagalay oo kacbada loogu talagalay muslimiintii oo ixraam ku jirta oo dhammaantood talbiyadii marka wada akhrinaya markuu halkaa sheeda ka arkay xataa muslimiinta iyo meesha ay fadhiyeen iyo Nabi Maxamed Muuse oo imaninba isla markadiiba halkii buu ka noqday qurayshtiibuu ku noqday qurayshtiina waxa uu ku yiri ma haboona umana qalanto in xoolaha sida u badan ee marka hadiga ah ee loogu talagalay marka in marka xaqan xajka la keeno iyo dadka sida u badan ee soo cumreystay ee doonaya inay guriga Ilaahay u soo cumreystaan in loo diido umana qalmaan mana haboona wiil qureyshi inaan u diidan runtii una fiirso ninka Xuleysa isagoo rasuulka la hadal ayaa kaliya rasuulku dabcan arintii uu sii oo kaliya ayaa marka rasuulku ninkii uu ku qanciyay sidoo kale arinta kale ee marka ninkan Xuleys marka si qeyrada galisay waxa weeye dabcan muslimiintu maadaama jidka dheer soo mareen sanu seenay ku soo arkayne wada qarfa abay soo mareen arux shee hadda halka taagnaayeen marka iyaga oo kaliya muslimiinta ma aha dadka gaajoonaya ee marka oomani laakiin xataa xoolaha ay wadaan dabcan maadaama jidka dheer soo mareen intaas oo qosha ay meesha joogeen xoolaha xataa way boqolaalmeen oo iyagu xataa gaajana way ka muuqataa xarafaad iyo marka haraadna uu ka muuqdaa marka hadii marka xoolahan aan hadiga ah ee kacbada loo wado hadii halka lagu siiyo oo halka la geemayo dabcan xoolahaas marka intay daciifaan ayaa hadhow marka la qalo xataa hilibkoodu uu khasaari doonaayo dadka marka fuqarada ah ee marka hilibka qaadan doona wax badan kama heli doonaan taas ay marka ku keentay marka al-Xuleys inuu qureyshta hadda ku xanaaqo oo dhaho ma haboona mana fiicna inaad geelan marka meesha ay ku socdaan aad u diidan hadaba al-Xuleys markuu sida qureyshta ula hadlay ay marka qureyshtina ay dareemeen xagga Nabi Muxammad (SAW) inuu la safan yahay ayaa way ku xanaaqeen waxaana ku yiraahdeen horta adigu yaa isku malaynaysaa soomaatiidun nin jaahil oo reebaadiya soomaatiid anaga ayaa khaldanin markii aanu ku dirsanay hadaba qureyshtii kelmadahaas markay ku yiraahdeen ay sidaa ula hadleen al-Xuleys al-Xuleys markaa ayaa aad buu xanaaqay ilaahayna wuu ku dhaartay wuxuu yiri wallahi baan ku dhaartay in maanta wixii ka dambeeya qabiilkayga axaabishtu inaysan weligiin alihin aysan dib idin taageeri doonin
طبعاً أرنتنا قريش تلحيو ذا مركا إيه قريش تو سجود مركا لاقي ميو أرن وينه خسارة أيكوا عيد صوته نك ندى أحسن أوقيان إيه الحلس اللي رادو طبعاً واحد لوي قاني قبل كا حبيش تهكرش لكن وحوها إن آذيات وعقل بدن أو مسكح بدن وفريدة أيوها هدنا مركا نك سدى أها ما أنت مركا قريش كتري أذو حك لمتيد نين جاهلو ربيذي أبعتهاي مركا سدى لوي لي طبعاً إن آذيات لولي ذي أو مركا سح لو عيي ودري مكرتها runtii una fiirso halkaana waxa kaaga baxaya in mar walba xaqqa iyo xaqiiqadu ay mar walba tabcan ay guuleysanayso hadda tabcan way iska cadahay boqolkiiba boqol iyo boqolkiiba marka boqolkiiba in ka badan hatta boqolkiiba boqol wax ka badan boqolkiiba laba boqol oo jeer ay iska cadahay in muslimiintu kaliya ay doonayaan in umra ay gutaan qureyshteena marka ay u diidan tahay oo dulmi ku sameynayaan qof kasta oo daaqadayna arinta uu arki karaya haddana saas ay tahay طبعا dadka kale ee muslimiinta ah ee mushrikiinta ah ee qabiilada kale ka dhashay sida xalqadii hore xalqada ma aynu ku arkayno ee marka xataa mushrikiinta ah waxay dareemayaan qureyshtu waxa ay sameeyaan inay khald tahay halkana waxa inooga muuqanaysa maadaama ay qureyshtu hadda ay dulmi qad ay ku sugan yihiin qof kastana ay saxan u la hadlayaan iyagoo khaldkooda marka ku madax adeegaya in marka qabiilada kale ee qureyshtu ku hareereysna kolba qabiile uu ka hoos baxayo oo kolba qabiile qureyshtu uu ka tagayo haddana waxay noqotay waqtiga ay marka muslimiintu ay qof irga marka ay soo dir lahaayeen markaas ay rasuulullaah sallam wuxuu marka uu ku fikiray uu ogaaday in marka hadda sidii markii hore oo kale inaan qof kale dhaxdhaxaada aan qurayshta loo diri karin laakiin hadda loo baahan yahay qof qurayshiya oo marka reer qurayshada in loo diro markaas ay rasuulullaah sallam wuxuu doortay marka inuu marka uu diro Umar bin Khattab dabcan sawtan waxay noqon kartaa wuxuu sidoo kale rasuulullaah sallam maadaama Umar طبعاً وقيسلمان أولي يحيي حوك بذن يحينا إساقا مركا دورو طبعاً قفك هادا قريشتا لو ديريو إيه مركا قريشتا إيه ما كدح قريانا مدامو طبعاً ميل هاليسا وقليو سواتو رسولك حتى عمر كو دورتي حتى وكا وحاليس أرنكرا مدامو طبعاً عمر بقوها قفك مركو إسلامي إسلام مديسي كل واقعي أو ميل مركا لويدا تشوغو ميل فقارا كشيغي مركو هجرونينا هجر ديسي ميل فقارا كشيغي طبعاً قفك كيسين مدالة أمبا هادانا كو ديرين كاريا إن وطن قريشتا ومر لباد ودحتاقي لكن مركان رسولك صلى الله عليه وسلم عمر دورتي عمر با رسولك الله الله أكويري يا رسول الله أذو تنمذا أنا يا قريش نقدح حيسا آدي آد بيعانو طهي وذل بانوي كرنسا حد دي مركا aan hadda u tago anigoo erga ah waxay ila tahay oon ka baqayaa in erganimadeeda ay aqbali waayaan in ergadeeda aqbalaan iska dhaafi xataa in ani idilaan baan ka baqayaa marka aan dhex tagana buu yiri qof qabiilkayga ah oo marka aniga xaggayga isoo garab istaaga oo marka qureyshta ku jirana hadda ma haysto macnaha qof reer Banu Qadi ah oo qureyshta dhex jooga oo aniga garab istaagayana ma haysto laakiin haddii hadda aniga aad idireyso oo ileedahay Umar oo adigu u tag hadda waan u tagayaa laakiinse waxaan u arkaa in Uthman bin Affan in marka arintan aniga iga aboonyahay sababtoo ah indhaha qureyshad marka la eego aniga iyo Uthman qureyshtu Uthman bay aad u jecel yihiin oo ay qadarinayaan runtii una fiirso hadalka Umar bin Khattab hadda kama muuqato inuu leeyahay waan qabsanayaayo in la idin ka cabsanayo oo filinimo inuu muujinayo dabcan kama muuqato taariikhda nololeedkiisa hore dhan ayaa muujinaysa dabcan inaysan dabcan wax hadee filinimo ah aysan ka muuqanin laakiin hadda qaabka xikmadeysan uu hadlayo waxa weeye rasuul allah uu leeyahay aniga hadii aad dirto oo halka tago waxay ii muuqataa qarada ay ii hayaan darteed in maadaama uu ergo iyo wada xajood meesha loo tagayo inuu ergadii wada xajoodka uu socon waayo oo marka bal dadkan ergada ah ee safiirada ah ee la isku dirdirayo inay marka joogsadaan oo lacala marka halka tago aniga hadii idilaan mar dambe ergada isku ma dirayo dagaal baa bilaabmaya saas marka yaan uga dhacayaa inaan u tago saas marka Umar bin Khattab uu hadda leeyahay sida tartiib Umar bin Khattab uu leeyahay rasuul allah hadii marka aynu qof direyno maadaama erga iyo wada xajood iyo heshiis loo socdo hadaynu qof direyno qof marka ay sidaa u arkaanba intay marka ay xusuusi hore uu ku soo dhaco dabcan waxay ka wada warayaan dagaalkii Badr Umar bin Khattab wuxuu sameeyay dagaalkii Uxud dagaaladii kale wixii uu ku sameeyay dhanba uu soo wada xusanayaan turba marka qadootinimo ayaa marka ku wada bilaabmaysa laakiin qof xogaa la qadarinayo oo kor loo eegayo oo dabcan arinta iyo heshiiskan wada keeni karaya rasuul allah ninkaas ku habboonay ninka aynu dirro Uthman bin Affan aynu dirro buu hadda Umar bin Khattab marka uu leeyahay waa mid kale dabcan Uthman bin Affan maadaama reer Banu Umayya yahay qureyshtan hadda meesha jooga reer Banu Umayya dabcan waa qabiilka marka dadka ugu tukanka waaweyn weeye oo Abu Sufyan oo imanka
qureyshtan madax u ahayba dabcan reer banu umayaha unba markaa isaguba uu ka soo jeedaa. Marka hadda cumar bin khadaab wuxuu leeyahay qof markaa sidaa loo qadirinayo, haddana qabiilkiisu markaa sidaa ay awoodi hayaan oo iyagu dee waxay fuliyaan umaya dadka ayna funaynin ayaa qofka ahay, ayaa haboona qofka rasuul allow aynu dir ayuu leeyahay. Halkaan runtii waxaa kaaga baxaysa fiqiga iyo fahamka uu cumar bin khadaab u lahaa. intaas kadibna rasuulku (saw) wuxuu aqbalay markaa taladii cumar bin khadaab uu soo jeediyey. Markiina waanka waxaa la diray cuhmaan bin cafaan ayaa markaa loo diray si markaa isagoo erga ahaan u socda oo xagga muslimiinta ka socda ayaa markaa quraysh loo diray. haddaba cuhmaan bin cafaan markuu soo dhaqaaqay ee markaa uu xaggii maka uu kusoo socday, dabcan waddooyinka maka laga soo gelayay markaa way wada xirnaayeen. markaa waddo kale oo la odhan jiray waddada baldax ayuu markaa cuhmaan bin cafaan uu qaaday. waddadiina markaa koox kale ayaa ka hor tagtay, way hor istaageen, way ku ciyaareen, way ku jeesjeeseen, noqo bay ku yidhaahdeen, waxayna ku lahaayeen cuhmaanow halkaa ka noqo, rajo kama lihid, mana soo geli kartid maka, wax heshiisa iyo wax irga ah iyo wax wada hadala oo labadeennana dhex marayaana ma jiri, halkaa ka noqo bay ku yidhaahdeen. laakiin kooxda waxaa ku jiray nin kale iyo markaa ay ilmaadeer cuhmaan bin cafaankana ay ahaayeen. ninkaas loo odhan jiray abaan binu saciid banu caas banu umaya. cuhmaana dabcan waxaa loo odhan jiray cuhmaan bin cafaan binu caas banu umaya. haddaba ninkii abaan ahaa markuu arkay markaa raggan kale wiilkay ilmaadeerka ahaayeen siday ula dhaqmayaan markuu arkay ayaa dabcan wuu xanaaqay, faraskii u saaraana wuu ka soo degay. cuhmaanba markaa uu soo qabtay uu gacanta soo qabtay waxa uuna yidhi, cuhmaanow faraskayga fuul, aniga ayaana ku ilaalinaya oo sidaa maka kugu gelinaye. dabcan waqtiga horena waxaa caado ahaan jirtay haddii markaa laba qolo ay markaa uu markaa dagaal ama khilaafu ka dhexeeyo oo labadii qolo mid kamidii uu qof u soo qabto u dhaho qofkan aniga ayaa ammaan siiyey. dabcan qabiilku siduu u dhan yahay qofka markaa lama taaban jirin. sidaas oo kale abaam ayaa markaa cuhmaan bin cafaan markaa soo qabtay ammaana markaa soo siiyey, makana markaa soo dhexgeliyey, qureyshtii makana markaa la kulansiiyey. dabcan durbina halkaa waxaa kaaga baxday arintii uu markaa cumar bin khadaab u sheegayey inay durba halkaa ku rumowday ayaa dabcan halkaa kaaga baxday. haddaba cuhmaan bin cafaan ayaa markaa wuxuu la kulmay abu sufyaan iyo madaxdii kale ayuu la kulmay. runtii una fiirso cuhmaan bin cafaan iyo abu sufyaankani labadooduba waa reer banu umaya oo waa laba nin oo dabcan qaraabo ah. xataa beryaha dambe tusaale ahaan 20 sano kadib waqtiga cuhmaan bin cafaan marka la dilo waa sababta muqaawiya oo markaa muqaawiya oo abu sufyaankan wiilkiisa ah waa sababta markaa uu aadkii aadka ugu adkaysta u dhaho raggii cuhmaan dilay markaa hala soo istaajiyey sababta u dhaho weeye. haddaba markay wada hadleen markaa cuhmaan bin cafaan iyo abu sufyaan iyo madaxdii kale dabcan qureyshtiina mabda'oodiibay ku adkaysteen, waxay yidhaahdeen may sanadkan lagama yaabo horta inaad kacbada soo gashaan, mana doonayno carabta kale markaa inay markaa ay nagu jeesjeesaan oo nala dhaho muxuu ahaa reer qureysheed way baqeenoo xaramkii iyo kacbadii baa laga soo galay inaan dhaho, lagama yaabo sanadkan dib baad u noqonaysaan, sanadka dambe unbaad imanaysaan. sidoo kale cuhmaan bin cafaankani markii uu soo baxayey rasuulka (saw) wuxuu kula soo dardaarmay oo ku yidhi oo rasuulka (saw) cuhmaan ku yidhi, markaad maka haddii ay ku suurto gasho inaad maka gasho oo wada xaajoodka iyo ergenimada kabacdi sidoo kale waxaad la kulantaa, buu ku yidhi rasuulku, dadkii muslimiinta ahaa ee islaamnimada qaatay ee la cadaadinayay ee xirxirnaa, bal dadkaana la kulan, buu ku yidhi. waxaadna u sheegtaa, buu ku yidhi, dadka muslimiinta ah ee la cadaadinayo waxaad u sheegtaa ood ku dhacdaa, ilaahay xaaladiina uu ka warhayaa, dhowaanna ilaahay wuxuu idin samayn doonaa jid iyo qaabad halkaa kaga soo baxdaan iyo caqaabta qaabad uga soo baxdaan ayuu ilaahay dhowaan idin samayn doonaa. sidoo kale markaa cuhmaan bin cafaan intii uu maka joogay wuxuu la kulmay dadkii muslimiinta ahaa ee silsiladaysnaa ee la cadaadinayay, iyagiina markaa wuu la kulmay. halkaana runtii waxay inooga muuqanaysaa inay maka markaa joogeen dadyo muslimiina oo la cadaadinayay oo markaa oo la jirdilayay oo markaa si xooga oo khasaba magaalada maka dhexdeeda loogu hayay inay jireen baa inoo muuqanaysaa. haddaba cuhmaan bin cafaan dabcan markuu maka u galay markaa heshiiskii iyo markaa iyo waqtigii iyo adu inta loogu talagalay ee iska caadigaed inuu ku maqnaado waqti ka badan bay ku qaadatay oo dabcan xataa inagu kutubta sirada kuma xusna, laakiin waxaan is odhan karaa maadaama dadyo kale oo markaa muslimiina oo la cadaadinayay uu la kulmayey inuu xataa iyagii ku raagay ayaa macquula, intii markaa wada xaajoodkii intiina ay yaro dheeraatay markaa waqtigii loogu talagalay markaa saacado fara badan baa markaa kasoo gudbay markaa saasoo kale markaa
maadaama oo waqtigii loogu talagalay ee la rajaynayay inuu Cuthman bin Affaan soo laban noqdo maadaama uu kusoo noqon waayey dabcan isla markadiiba asxaabada dhexdii ayaa markaa hadal yareer ayaa markaa dhex maray oo la isweydiinayo Cuthman bin Affaan maxaa ku dhacay wuu raagay talamuuna soo noqonaynin marka xantiyareed markaa asxaabada dhexda la isla dhex marmaray ee la isweydiinayay ayaa marba marka ka dambeysa sii weynaanaysay ilaa markii u dambeysay ay markaa ay noqoto sidii wax xaqiiqo ah oo la yidhi Cuthman bin Affaan maadaama uu soo noqon waayey waxay ka dhigan tahay Cuthman bin Affaan waa la dilay. Haddaba warkaasi markuu saxaabadii sidaa ugu dhex faafay ayaa dabcan warkaasi rasuulkuna uu gaadhayaa markuu markaa rasuulkii uu warkaa gaadhay la leeyahay dabcan markaa Cuthman bin Affaan maadaama uu soo noqon waayey waxay ka dhigan tahay waa la dilay maadaama la yidhi markaas ayuu rasuulkuna arrintaasu aad iyo aad uga xumaaday rasuulkuna markaa saxaabadii wuxuu ku yidhi halkan kama tagayno ilaa aynu u soo aargudno Cuthman bin Affaan mooye iyaga quraishta ana waynu la dagaalamaynaa buu rasuulku salam uu yidhi. Runtii una fiirso in marka rasuulka xasan uu go'aan ka gaaro iyo saxaabaduna inay marka arrintaa ku waafaqaan bal xaaladda ku hareeraysan u fiirso sababtoo ah muslimiinta iyo xoolahooduba hadda muddo dhowr xusha ay meesha joogeen way ooman yihiin way gaajaysan yihiin way daalan yihiin halka qureyshta markaa iyagu ay guryahooda iska joogaan cunto haystaan biyo cabitaan haystaan aysan daalanayn ay rasteen sidoo kale xataa xagga tirada qureyshtu ay 3 jeer muslimiintan 1400 ee halkan joogta inay kula wajibaarmayso haddana halka muslimiintuna dabcan waxaasoo dhanba aysan haysanayn haddana muslimiintu iyagoo sidaas ah rasuulku sababtu hadda uu leeyahay halkan kama tagayno ilaa aynu u soo argudno Cuthman bin Affaan mooye arrintaasoo dhan waxaa loo sameynayaa dagaalka intaa la egna loo gelayaa waxa weeye waa Cuthman bin Affaan dartii weeye taasoo ku tusinaysa dabcan fadliga Cuthman bin Affaan uu lahaa. Haddaba rasuulku sallallahu calayhi wasallam markuu saxaabadii isugu yeedhay oo uu yiri markaa diyaar garooba dagaal baynu gelinayay markuu sidaa yiri dabcan rasuulku markuu saxaabada uu dagaalka ugu dhawaaqayo way iska cadtahay hadda dagaalka la gelayo in markaa lagu dhiman doono sababtoo ah muslimiintu xataa markii horeba maysan u diyaarsanayn inay markaa dagaal galaan maysan u diyaarsanayn haddana waa laga tiri badan yahay waa taasina waa sababta marka dambe saxaabada marka aqbasha ee Beecatu Ridwaan aynu hadda arki doono geli doona ballanka Beecatu Ridwaan geli doona sababta marka Ilaahay iyo Rasuulkuba ay saxaabada aadka iyo aadka ugu ammaanaan waxa weeye maadaama oo marka iyagu xaaladaasoo dhan ku sugan oo sidaasoo dhan ku sugan oo rafaadkaasoo dhan soo maray haddana marka ay go'aan ku gaadheen inay dagaalamaan waa sababta marka Beecatu Ridwaan diinteena dhexdeeda ay aadka iyo aadka muhiimka ugu tahay. Haddaba saxaabadii markaa waxaa loo diray nin dacwad sidaa oo qeylinaya oo markaa saxaabada oo dhan 1400 nin ee halka joogtay oo markaa ku u qeylinaya oo ku oranaya muslimiin oo intuu kor ugu qeyliyo Jibriil ayaa hadda soo degay oo Nabi Muxammad sallallahu calayhi wasallam u yimid waxaana la idin sheegayaa oo la idin ogeysiinayaa inaad timaadaan ood beeqo iyo ballan iyo markaa heshiis adag aad la gashaan. Runti una fiirso ballankan iyo baycadan iyo markaa iyo axdigan saxaabada hadda lala gelayo dabcan waa axdi markaa dadka saxaabada ee mu'miniinta ah markaa iyaga lagu intijaabinayo oo lagu imtixaanayo sababtoo ah dabcan Cuthman bin Affaan xagga qureyshta marka laga eego dabcan lama dilin una caafimaad qabaa wuuna fiican yahay laakiin inay ballankan markaa ay rasuulka la galaan wuxuu imtixaan iyo tijaabo u yahay saxaabada ayaa markaa lagu tijaabinayay. Dabcan ballanta markaa oo rasuulka sallallahu calayhi wasallam saxaabada maalinta ka qaadayna waxay ahayd inay markaa dagaalamaan oo qureyshta la dagaalamaan oysan markaa ayna qararin oysan dhabarkooda jeedinin ayaa markaa ballan nagula gelayay ballanka iyo baycada maalinta la gelayayna waxaa loo yaqaanaa Baycatu Ridwaan. Dabcan heshiiskana sababta Baycatu Ridwaan ama markaa baycadii raalli aanshiyaha sababta loogu bixiyey waxa weeye aayadaha qur-aanka ah ee hadhow soo degi doona ayaa qaabkan oo kale u tilmaami doona aayadda qur-aanka ah ee markaa baycadan iyo ballankan iyo mubaayacadana tilmaamaysa waxa weeye aayadda qur-aanka ah ee odhanaysa laqad radiyallahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markuu markaa baycada iyo ballanka oo saxaabada uu ka qaadayay rasuulku markaa geed ayuu markaa hoos taagnaa markaasna markaa dhammaan saxaabadii oo dhanna markaa ballanka iyo baycadii markaa uu ka wada qaaday marka laga reebo hal nin oo munaafiq ahaa oo markii uu ninku qeylinayay uu lahaa kaalay oo rasuulka bayca la gala geeliisa markaa isku qariyay ninkanana dabcan waxa uu ahaa isla ninkii markii hore keliya casa aynu xalqadii hore ka sheekeynay hashii casayd ninkii iska lahaa isla ninkii uu weeye
rasuulku sallallahu alayhi wasallam markuu dhamaan saxaabadii u wada gacan qaaday oo markaa ballankii uu ka wada qaaday ayaa markaa markuu dhamaan dadka wada qaaday ayaa dhamaan saxaabada oo wada arkaya ayaa rasuulku sallallahu alayhi wasallam intuu xagga saxaabada uu ku soo jeestay oo gacantiisa bidix oo kor u qaaday oo gacantiisa midig tul dhigay ayaa waxa uu yiri gacantana waxay u taagan tahay oo markaa ay bayca ahaan ugu taagan tahay ee baycadii Uthman bin Affan runtii baycadii Uthman bin Affan uu geli lahaa haddii uu halkaa joogi lahaana isla rasuulka ayaa markaa isagoo Uthman bin Affan wakiilka ah isla rasuulka ayaa u galay gacantiisa beexina wuxuu rasuulka ka soo qaaday inay gacantii Uthman bin Affan tahay gacantiisa midigna uu tul dhigay sidaana markaa baycadii uu ku qaaday halkaana markaa waxaa lagu galay baycada Ridwaan oo markaa rasuulka saxsan iyo saxaabadii ayaa maalinta halkaa markaa isku dhaarsaday oo halkaa ballan iyo wacad ku wada dhex galay oo ballan iyo wacad ku wada qortay halkaana runtii waxaa inooga baxaya saxaabada iyo geesinimadooda sababtoo ah hadda saxaabadu dabcan hub badan ma haystaan qadir dagaaleed iyo waxay markaa ay dagaalka ay ugu diyaargaroobaan ma haystaan sidoo kale waa dad socdaal ku jira aad iyo aad u daalan gaajoonaya saasay tahay dadka ay la dagaalamayaan waa dad nastay dagaal u diyaargaroobay wax walba haysta saddex jeer ka fara badan taasina waa sababta marka dambe dadkan markaa dadka saxaabada ah ee maalintan baycada Ridwaan ka qayb qaatay waa sababta islaamka dhexdiisa loo siiyo darajada labaad ee ugu weyn waana darajada labaad ee Ahlul Badr darajada Ahlul Badr ugu sarreysa kuwa ku xiga waxa weeye waa saxaabadan 1400 nin ahaa ee baycada Ridwaan ka qayb qaatay dabcan saxaabadana marka si guud loo qiimeeyo koox aan marka loo qiimeeyo darajadooda iyo maqaamkoodana ayada qur'aana iyo axaadiis badan baa tilmaamaya dabcan isla aayadda aynu markii hore soo sheegnay ee ahayd laqad radiyallahu canil mu'miniina aayaddaas waxay sheegaysaa in markaa saxaabadaas 1400 nin ahaa inuu ilaahay uu raalli ka noqday waliba aayaddu waxay leedahay laqad radiyallahu canil mu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim ilaahay xataa wuxuu ogaa qulubtooda iyo waxa ku jirtay aayaddanna waxay makhraata cad u tahay dabcan in saxaabadaasi haba yaraatay wax fulinimo ah iyo wax qabsi ah inaysan dabcan ka muuqanin ilaahayna waxa uu leeyahay ilaahay wuu ogaa markaa qulubtooda iyo waxa ku jiray iyo inay diyaar u ahaayeen inay jidka ilaahay iyo ilaahay dartii inay u dagaalamaan inay diyaar u ahaayeen ilaahay wuu dareensanaa wuuna ogaa sidoo kale ayada kale waxa ay leeyihiin oo isla suuratul fatax ku jira baycada nabi maxamed oo markay kula gelayeen ay baycada ay gacanta ku saarayeen markay gacanta ku saarayeen ilaahay gacantiisuna dabcan way idin sii saarayd yadullaahi fawqa aydiihim arintan runtii saxaabada ammaan iyo markaa fadli arintaas ugu sugan oo la leeyahay markii aad rasuulka aad gacan gelinayseen eed markaa aad rasuulka baycada iyo ballanka aad la gelayseen eed gacanta saaraysen gacanta ilaahayna way idin sii saarayd taasoo ka dhigan dabcan in saxaabada in markaa fadligooda inaga laynoo muujinayo iyagana markaa arintaasi ay aad iyo aad fadli weyn inay markaa iyaga u ahayd ballanta iyo axdiga markii rasuulka la galayna rasuulka sallallahu alayhi wasallam saxaabada wuxuu ku yidhi kooxdiina maanta waxaa tihiin dadka dhulka jooga dadka ugu wanaagsan ayaad maanta tihiin sidoo kale rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi qof maanta baycada Ridwaan kale ma jiro ilaa hadduu jiro qofkaasi waxa xaaraamka ah oo weligii allihii ma geli doono cadaabta iyo jahannamo qofkaasi weligii allihii ma geli doono sidoo kale ilaahay markaa saxaabada baycada Ridwaan gashay wuxuu u ballan qaaday in markaa gacmaha ay markaa iyo gacanta ay baycada rasuulka kula galeen inuu ilaahay uu markaa uu siin doono guul iyo markaa iyo khaniimo fara badan inuu ilaahay uu siin doono dabcan sanadkan sanadka kasii dambeeya ayaa markaa sanu xaqaadama ku arki doono dabcan khaniimooyin aad u waaweyn oo ay ka mid tahay markaa fatxu maka iyo khaybar oo khaniimadii abid ugu badnayd ee saxaabada soo marta ay heli doonaan ayaa dabcan ay heli doonaan waxaasoo dhanna waxaa loo siinay imtixaanka laga qaaday iyo marka imtixaanka iyo tijaabada la mariyay markii saxaabadu ku baaseen ayaa waxa soo fadhiya dabcan la siin doonaa runtii baycadan iyo baycada Ridwaan iyo baycadan iyo sidii muhiimka u tahay xataa saxaabadu ilaa bariya dambe way xusuusnaan doonaan hadda waqtiga lagu jiro tusaalahaan lix sano ka bacdi marka tusaalahaan uu rasuulku u dhinto ee marka xuruub ridda la gelayo ama dagaalada dadyowga ridoobay ee gaaloobay marka lala gelayo waqtiyadaas xataa saxaabadu baycada Ridwaankan way soo xasuusan doonaan oo marka seena xalqadaha insha allahu xalqada damaynu ku arki doono marka saxaabada inta marka
inta laga inta maxaa laga tirabato ay saxaabadu ay marka la arko iyagoo sii jabaya ayaa saxaabada qaar ka mid ahi saxaabada waxa lagu dhiirigelin doono ee shidaalka looga dhigi doono ee dib loo xasuusin doono waxaa ka mid a beecad ridwaan oo waxaa la odhan doonaa war aaway raggii beecad ridwaan galay ee maalintii maalinta ahayd rasuulka gacanta saaray ee ballanka adag rasuulka la gelayay raggii aaway baa la odhan doonaa markaas xusuusahan oo dhan ayaa saxaabada qalbigooda kusoo dhici doona markaas aad iyo aad marka usii dagaalami doonaan ilaa marka u dambeysa ay dabcan musaylamatulkadaab iyo ciidamadiisa ay ka guulaysan doonaan. arrintanina dabcan waxay daliil cad u tahay markasta ood ilaahay darti u istaagto ood ilaahay darti wax u qabato inuu ilaahay marka arrinta aad ilaahay darti u qabatay inuu ka abaalmarinayo xataa keliya uusan aakhira oo keliya ilaahay uusan wax abaalwerin uuna kaa siinaynin xataa adduunyada uu abaalmarinta uu kugu soo dadejinayo. arrintanna dabcan intaynu sirada kusoo jirnay intaasoo jeer baynu soo aragnay tusaale ahaan dagaalkii beder markii ay muslimiintu gelayeen ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu laba mid un idin siinayo ama inaad cadowga la kulmaysaan ood jabinaysaan ama in marka safarka iyo waxay wadaan inaad marka aad helaysaan. dagaalkii beder wuxuu ku dhacay cadowgii la kulmeen weyna ka gacan sarreeyeen haddana saasoo tahay isla waqti yar kabacdi dhowr bilood kadibna isla waana loogu daray markaa safarkii oo safar sidaa u fara badan ayay qabteenoo labadii loo ballanqaaday labadiiba ilaahay wuu isugu daray. waana haddana soosaynu ku arkayno beecatu ridwaan saxaabadu markay galeen ay markaa niyadooda ay ka go'nayd qalbigoodan uu khaalis ahaa inay dagaalamaan oo jidka ilaahay u dagaalamaan markay ka go'nayd arrintaas marka arrintaas qalbigooda markay ka soo go'day ayuu dabcan ilaahay beecatu ridwaan uu isugu daray ilaahayna uu ku yidhi laqad radia allaahu cani lmu'miniina ilaahay marka inuu ka raali noqday xataa markaasaa loo caddeeyey. sidoo kale dabcan dagaalkiina markaa ma aysan gelin oo seynu ku arki doono dagaalku ma dhici doono. sidoo kale geedkii marka uu rasuulku hoos fadhiyey ee saxaabadana uu beecada u markaa ka qaadayey isna waxaa la soo wariyaa in markaa jaabir bin cabdilaahi oo waqtigan oo rasuulka u beecada la gelayey wiil yar ahaa oo waqtiga lagu qiyaaso ilaa 20 jir inuu ahaa ayaa waxaa la soo wariyaa in beri dambe uu weynaaday oo markaa uu indhabeelay ayaa markaa wuxuu odhan jiray haddaan maanta wax arkayo waxaan toos aan idin tusulahaa isla geedkii aanu hoos fadhiisannay. dabcan geedkana marka si guud loo eego waxay u muuqataa marka inuu geed marka geed geedaha kale ka duwan u yahay sababtoo ah dabcan waa geed qur-aanka lagu dhex sheegay oo ilaahay waa ka odhanaya id yubaayicuunaka taxta shajarati marka geedka markaa qur-aanka lagu sheegay jaabir bin cabdillaahi wuxuu odhan jiray haddaan maanta wax arkayo waa beri dambe weynaaday isla geedka u ahaa ayaan idin tusi lahaa. geedkana maadaama oo dabcan taariikh badan ay ku duugan tahay rasuulkuna markaa muddo aad u badan uu hoos fadhiyey maadaama 1400 oo nin oo kolba uu nin oo beecada iyo ballanka iyo dhaarta uu kaka qaadayay halkaa. haddana saasay tahay geedkii markaa noocaas ah haddana waxay u muuqataa in saxaabada inta ugu faraha badani aysan geedkii saxda u ahaa inaysan garanaynin sababtuna waxa weeye dhammaan geedasha halkaa ku yaallay way isku wada ekaayeen. saaxiibul bukhaarigana waxaa ku sugan in saxaabada mid ka mid ahi uu markaa uu soo werinayo oo uu leeyahay sanadkii sanadkaa ku xigay macnaha sanadkii aanu beecada aan halkaa ku galay isla sanadkii ku xigay ayaanu goobtii iyo meeshii ayaanu ku soo noqonnay annagoo kooxa waxaanu isnihi markaa balkeedkii soo laba eega haddana saasay tahay annagoo fara badan markaanu kusoo noqonnay laba naga mid ahi hal geed markaa waanu isku waafaqi weynay oo macnaha qof kastaa wuxuu yidhi kan u ahaa midkan wuxuu yidhi maya kan ma ahayn kan kale u ahaa kuwa kalena maya kan kale u ahaa micnaha geedkii waanu isku khilaafnayo isla annagii sanadkii hore odhan meesha ku galay ayaa geedkii garan weynayba. sidoo kale waxaa la soo wariyaa waqtiga beecada markay 10 sano kasoo wareegtay macnaha dhowr 10 sano markay kasoo wareegtay oo dabcan ka dhigan waqti uu rasuulka sa salam u dhintay ayaa waxaa la soo wariyaa didyo markaa reer baadiye ah oo beri dambe islaanimada qaatay ayaa markaa geed halkaa ku yaala ayaa way weynayn jireen geedkana way qadarin jireen masjidna halkii bay ka dhiseen. intaas kadib mid ka mid a markaa taabicu taabiciintii ayaa masjidkaasuu arkay wuxuuna ku arkay markaa masjid ku yaala meel cidla ah oo maka duleedkeeda ah masjid ku yaala ayuu arkay. markaas ayuu dadkii weydiiyey oo ku yidhi war masaajidkan meesha cidlada ah ku yaala muxuu ahaa markaasay ugu jawaabeen masaajidkani waa isla goobtii iyo halkii oo rasuulku sa salam beecatu ridwaan uu saxaabada kaka qaaday. kadib ayuu ninkii maka ayuu kusoo noqday makana waqtigaa markaa waxaa joogay saciid bin munsay baa joogay oo dabcan ibnu cabaas ardaygiisii ahaana dabcan sheekh caalima oo weyn oo dabcan taabiciintii culimmadii ugu waaweynaa ay lahaayeen ka mid ahaa.
ayaa markaa Saciid bin Musayb ayaa markaa waxa uu yiri aniga aabahay wuxuu ka mid ahaa raggii markaa iyo saxaabadii Baycatu Ridwaan ka qayb qaatay ayuu ka mid ahaa isaga iyo markaa saxaabadii kale ayaa markaa isku khilaafay oo garan waayay geedku ahaa saa darteed maanta ma waxaad leedahay rag dadka kale ayaa markaa ka cilmi badan oo ka aqoon badan saxaabadii. Sidoo kale musannaf cabdirasaaq waxaa la soo wariyaa in arrintan markii dambe cumar bin khadaab ay gaadhay oo la yidhi dadkii reebaadiyaha ahaa halkaasay markaa intay yidhaahdeen waa geedkii markaa qur-aanka lagu sheegay Baycatu Ridwaan lagu qaaday misaajidba ka dhiseen geedkiina way qadeeriyaano seefahoodii waxaase sursuraan intay la yidhi ayaa markaa cumar bin khadaab wuxuu faray in markaa dadka halkaa joogana la kala qayriyo geedkaana markaa iyo misaajidka geedkaana la gooyo misaajidkaana markaa la dumiyo ayuu markaa faray. Intaas kadib hadaba dabcan reer Maka iyo Qureyshti waxaa la gaaray bal waxaa gaaray markaa warkii ahaa in ballan adag in markaa muslimiinta ay wada galeen iyo Baycatu Ridwaan iyo markaa arinta lagu heshiiyay arintaas ayaa dabcan ayaa warkoodii arinta warkeediiba markaa Qureyshti gaaray dabcan macluumaad fara badan kama sii hayno laakiin waxay u muuqataa in isla waqtiga Qureyshti markaa ay aad iyo aad markaa isugu naxeen xogaana markaa ay cabsi iyo wax dareemeen isla markiina markaa waxay soo laba direen Cuthman bin Cafaan bay soo laba direen. Ayaa hadaba markuu muslimiinta soo gaaray warki sheegayay in Cuthman bin Cafaan la soo diray oo uu soo socdo ayaa muslimiinta qaar ka mid ah ayaa markaa waxay yidhaahdeen alla Cuthman bin Cafaan nasiib badanaa Maka ayuu tagay uu soo dawaafay muxuu ahaa kacbadii iyo wixii kacbadii ayuu markaa soo dawaafay bay yidhaahdeen. Saxaabadii qaar ka mid ah markay sidaa yidhaahdeen ayaa haddana mar labaad Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Cuthman buu difaacay waxa uuna yidhi uma malaynayo in Cuthman arrintaa uu sameynayo oo uu dawaafayo sidee buu Cuthman u dawaafi karayaa inagoo inagiiba banaanka joognaa. Taasoo ka dhigan in dabcan Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu dareensan yahay adabkii iyo adaabtii Cuthman bin Cafaan uu lahaa. Sidoo kale runtii halkaa waxay inooga muuqanaysaa sida muslimiintu markaa ay ugu heelan yihiin inay mar uunbal Maka galaan ay dawaaf soo sameeyaan sababtoo ah Maka waa laga soo ceyriyey muddo 6 sano ah dabcan maysan arag taasina waa sababta ay durba ay arrintaa iyo markaa xiisaha ay u qabaan ay markaa hadallada ay ka yeedhsinayso ay odhanayaan alla Cuthman nasiib badanaa Maka ayuu galay dawaaf ayuu sameeyey. Cuthman bin Cafaan markuu soo laba noqday ayaa markaa isla markadiiba ku soo harreysmeen su'aalo weydiiyeen waxay ku yidhaahdeen Cuthman bin Cafaan kacbadii ma soo aragtayo ma ku soo indha qabowsatayo ma soo dawaaftay wey ayay ku yidhaahdeen. Markaasuu Cuthman bin Cafaan ku yidhi alla xuma malaha adiga malaynaysaan waxaad u malaynaysaan inaan dawaafayo oon kacbada ku dul dawaafayo isaga oo rasuulka ilaahi sallallahu calayhi wasallam uu banaanka uu joogo. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi haddaan Maka aan sanad joogi lahaa inaana dawaaf sameyn lahayn ilaa oo rasuulku uu sameeyo mooye. Halkan runtii waxay nooga muuqanaysaa xushmadda iyo qadarinta ay saxaabadu rasuulka u hayeen khaasatan Cuthman bin Cafaan qadarinta iyo xushmadda uu rasuulka u hayey ayaa halkaa inooga muuqanaysaa. Hadaba intaa wixii ka dambeeyey Albayhaqi waxa uu soo warinayaa Qureyshta markuu gaaray warkii ahaa markaa ballantii markaa Baycatu Ridwaan iyo markaa heshiiskii iyo ballankii adkaa ay rasuulkii saxaabadu ay kala galeen arrintaasi markii ay markaa Qureyshta gaaray aad iyo aad bay u baqeen taasina waa sababta markaa Qureyshtu kama dambeystii ay go'aan u gaareen inay markaa balgorgorta iyo heshiis ay markaa muslimiinta la qortaan. Markaana Qureyshtu waxa iyaga laftooda ayaa soo diray ergo iyo wafdi si rasmi ah xaggooda uga socda. Qureyshtuna markii koowaad waxay soo direen nin magaciisa la oran jiray Makras bin Xafsa. Makras bin Xafsa ninkaasna dabcan bal kudeed unbay ahaydo way soo direen iyagoo xataa way dareensanayeen ninkan Makras inuusan wax qorshe iyo wax ajenda uusan lahayn keliya ay ku leeyihiinuun bal orada u tago bal la soo hadal isagoon wax qorshe iyo wax ujeeda aan lahayn. Makras markuu soo dhaqaaqay ee xagga muslimiinta u soo dhaqaaqay markuu soo socday ayaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam saxaabadii wuxuu ku yiri ninkani waa nin xun marka arintiisana inay wax ka soconi wax arintiisuna waxba ma kala soconayso. Markii uu Makras yimidna isaga rasuulka ayaa kulmay waxayna bilaabeen marka inay wada xaajood iyo arrimo ay ka wada hadlaan laakiin waxa heshiisa marka xaggoodii uu ka socon waayey oo waxba la isku waafaqi waayey waxayna u muuqatay marka in Makras waxyaabo iyo xaalado iyo waxyaabo aan macquul ahayn inuu marka uu kulba iska soo bandhiganayay uun. Isagoo marka halkii la joogo oo marka heshiiskii iyo wada xaajoodkii ay waxba ka socon laayihiin ayaa haddana meel fogaana waxaa ka soo muuqday wafdi kale oo xagga Qureyshad ka socda wafdigaas oo ahaa dabcan wafdigii ugu dambeeyey ee Qureyshi marka ay soo dirsato wafdigaas oo arrimo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan marka kala furfuri doona. Wafdiga halkaa soo socdaana waxay ahaayeen marka wafdi saddex nin marka ka kooban saddexdaa ninna marka waxa ugu cadcadaa ninkii la oran jiray Suhayl ibnu Camar.
hadaba markuu rasuulku saxsalam uu arkay ninkii suhayl ahaa markuu arkay ayaa rasuulku saxsalam saxaabadii waxuu ku yidhi ninkan soo socda waa suhayl ilaahayna sahula amrukum ninkan soo socda waa suhaylo ilaahayna xaaladiina hadda ayuu sahlayaa runta una fiirso magacii markaa suhayl ahaa ayaa rasuulku wuu bedelayo ninkii magacii suhayl ahaa ayuu markaa sahul ama in arrintu xaaladu ay fududaanayso ayuu hadda markaa rasuulku uu kala soo dhex baxay runta una fiirso halkaana waxay inooga baxaysaa arrin muhiima caadiyan markaa islaamka dhexdeeda waxaa jira in la yidhaahdo waxaas iyo waxaas waan baasaysanayaa oo waxaasaan baasaysanayaa dabcan sharaacadu ma ogola xadiis kale xataa waxaa jira odhanaya qofka inuu aamino uu dhaho maadaaman waxaa arkay waxaana aan baasaysto oo waxa aad aaminto inay xataa shirki tahay ayaa dabcan axaadiista qaar ku sugan laakiin islaamka dhexdiisa waxaa loogol yahay waxa alfa la yidhaahdo inaad markaa arrin aad markaa wax wanaagsan iyo tusaale wanaagsan aad kala soo dhex baxdo arrintaa waa la ogol yahay haddaba runtii u fiirso islaamka dhexdiisa inaad wax baasaysato lama ogola laakiin arrin ama war lagu sheegay ama arrin aad aragtay ama calamada aragtay inaad markaa tusaale fiican kala soo dhex baxdo arrintaa waa la ogol yahay arrintaana waxaa la ogol yahay marka laba shardi laga helo waa marka koowaade waa inaad arrintan marka koowaad arrin wanaag ah waa inaad marka hore aad ka dhex akhrisataa ama arrin wanaaga ama arrin ama tusaale fiican aad wax wanaagsan waa inaad ka dhex akhrisataa wax negatif ah ama wax xun lama ogola waa marka labaade arrintaa waa inaad marka aad ilaahay aad ku xidhaa oo arrintii wanaagsanaa haddana waa inaad ilaahay aad la xidhiidhisaa sidaa uu hadaba rasuulku sameeyey oo uu yidhi ninkii suhaylaha baa soo socda maadaama suhayl soo socdo sahula amrukum ilaahay arrintiini waa uu sahlay marka magacii suhayl ahaa ayuu markaa wax wanaagsan kala soo dhex baxay haddana saasay tahay lama ogola dabcan intaad wax xun aragto inaad xumaan kala soo dhex baxdo lama ogola laakiin arrin wanaaga markaad aragto inaad wanaag kala soo dhex baxdo wanaagaana marka aad ilaahay ku soo xidho markaasoo kale ayaa la ogol yahay sidaa darteed ninkan suhaylahi intuusan imanin oo uusan bal markaa uusan rasuulku iman iyo waxa dhici doona iyo heshiiska dhici doona intaynan marka u gelin bal marka hore aynu isweydiino ninkan suhayl ibnu camarahi ninkan waa kuma aynu isweydiino ugu dambeyntii dabcan waxaan filayaa waqtiganu inaga gaadhay ninkan suhayla iyo intaa dambe inaan dhamin karin marka insha allahu xaqa dambe aynu ka dhigan doonaa dhammaantiin aad baynu wasalaamayaa.